هيئة الشقة الدونية مقالة دهر جيسة كو قبطي برنامج كو سابسان حرفدو اي كو شقة تيغي كران ارتيدة شامع دها سومالي لان اسلام مركان اي كو سميسان كران هلابور قنعسي ونلشو داية بلشدو دبا انفعو يشا وحانا برنامج كان اسكا كاشدي هيئة ده الشقة الدون اسباك UNDP اي مايكروسوفت وحانا كسو قيب غلي مناسبة دلقو ده فوري اي برنامج كاني مسؤولين كسعودي هاي ده الشقدون اسباك ايو UNDP مسؤولين كسعودي حكومة ده سومالي لاني اردي دي نصيب كوي اشي برنامج كاني قرشا هو قوين انو كلاهين برنامج كان وحوها سيدا كو قران فيوجر ريدي وحايد ان داد دلن يرادا لو دياريو مستقبل مستقبل مركا دلن يرادا لو دياريو حوي ان دلن يراد دل كودة اي داد كودة انفعاء ان النقدان ومعناه وحكو صابيرين كرا مستقبلك مركا ديارين تودي اي كم يدهايد وحالة هذا تريني كان تريني كان وحو قرشيه سوقو انها مركا لغاية مدين انو صاقبنا نرادو واس مستقبلو ديارين وحا تيرا سوشال إيشو وين او بلشد انو كو تيرا حقا عافيماتك حقا سانيتيشنك حقا محالة هذا نوتريشنك لين عكسو بلشد وحا تيرا تشالنج يا عقبضو عقبضها سيد اللغة بيحلا in dhalinyaradii loo diyaariyo in ay la yimaadaan solution kaas oo ah technology based iyo entrepreneurship skills labada weeye labada waxay ugu weyn aan training kan focus ka ku saareynay park waxaan qabano laba tier laba waxaan qabana dhinacna ah kubcinta ganacsiga oo dhor wax u sii kala furfurma oo shaqadoon isla qabana hawshan waa shirkadaha la tababarayo coaching training ama ah sida loo hagaajinayo silsilada ganacsiga si dhalinyaradii loo baro maxay raadaa inay shaqeystaan ama ay tusaan shirkadihii ama hay'adihii waxay qaban karaan si hadhow loo qaato dad badan waa la qaatay 84% dadkii shaqo la geeyay maxay raadaa hadar in badan shaqo ka heshay dhalinyarada ama soo qalin jabiya ama jaamacadda si dhameynaya si wax loo baro aan jaamacadda lagu barin si ay hadhow iyagu ganacsi u doontaan ama wax u abuurtaan here we are You are preparing for your future. Mainly, we are creating here entrepreneurs, okay? For creating your startup, your own startup with your team. Atir ta awan lahayn melody galgu khaydiya. Tha awade sa nugu dunlo mushkil das Allah hello dad diga ku thavaro aya. Yego mel kiste choga wahan fikrat dano samayne in le hello ab khaso kaban ye diga nu khaydiya. Salahan tad kumar khay doctor khay madan ambai yego diga ga hatay garan aya amba. ina istiwaan galiyaan qofku haddu dhaqtar kasta joogo waxa uu helaya dadka ugu dhow salaahan oo kale maabin baa la isticmaalaya haddu joogo dhaqtarka weyn wuxuu helaya niyarast intan shacabka soo rog ilaa iyo inta u dhawaan when the final product the final idea will be ready and we can then see the next step together waxaan idin ku hambalyeynayaa inaad nasiib u yeelateen inaad ka soo dhexbaxdan 1500 ee aqoon yahan oo aad idinku chaaniskan inaad ka faa'iideysataan aad nasiib u yeelateen waxaan idin leeyahay hambalyo chaaniska aad hesheen aqoontiina iyo amarka Ilaahay ba aad ku hesheen ka faa'iideysta oo noqda kuwo sida ay ugu soo banbaxeen time ka galiya anagu ka wasaarad ahaan anigu ku hadlaya magaca xukuumadda gaar ahaan wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxaanu ka midnahay goobaha soo saara dad u bisil inay shaqeeyaan sida aad ogtihiin waxa kala duwan waxbarashada aynu qaadano ee aynu u maanta u badan yahay dalkeenu iyo xirfada ugu baahan yahay dalkeenu in lagaga shaqeeyo Ali Maxamed Hussein Ali Wacays Television Kasab Hargeysa